السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ترين كريم مايو سلامتا مدحلة حلقا السجود تيمي هير عالمية إيو هير ناشنال قرن إيو هير دولة ديد ودولة حبنتكا دولة فدرالكا إيو قيبها كلو بلشيدا oo dhaqanka iyo culimada iyo dumarka iyo dhalinyarada dhammaantiinba way salaamayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad, marka u horeysa waxaan jeclahay inaan bogaadiyo una duceeyo madaxda la doortay oo ah madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen. intaba waa dad cusub, isbeddel cusub oo aqalka golaha wakiilada iyo hoggaanka xukuumadda labadaba ku yimi. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inay ku dhammaystaan nabadgelyo iyo khilaaf la'aan. Shanta sano oo la doortay, haddii ay si fiican wax u qabtaanna dib loo doorto mar labaad. Intaasaan rajaynayna insha allahu tacaala. Tan labaad waxa weeye, dadka halkan maanta isugu yimi oo qaaradaha dibaddaana qaar ka yimaadeen oo halkan ka gabyeeyeen oo ay yimaadeen, waxa isu keenay waa Soomaalinimo. Anuu murtida waan jeclahay, laakiin gabayaana maahi mana heeso. Oday baa waagii tubaakada la cuni jiray, lafta lagu noogi jiray, ayaa kuwa ku buufiyeen markaasu yeen. anigu tubaakada ma cuno, laakiin waxaan jeclahay urkeeda oo magaala iga urta. Marka anigu ma heeso mana gabyo, laakiin waa jeclahay murtidoo naxwo badan baa ku jira iyo tusaale badan oo xigmada dadka nooca u dhaqmaana waa dadka la yidhaahdo intellectual, maskaxda ka shaqaysiya wey. Waxaan jeclahay caawa martida halkan isugu timi, mid dalka dibaddiisa kuwa shisheeya, madaxda halkan ugu sarreeya madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra'iisul baarlamaanka aqalka sare iyo ku-xigeenka labaad oo baarlamaanka golaha shacabka, iyo inta kale oo mas-uuliyiin ah oo ka timi gobolladaba oo aan hore u joogin. Waxaan caawa jeclahay halka inaan ka xuso oo aan u hambalyeeyo oo ku mahadiyo Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore oo halkan markii 2012 Soomaaliya ku meelgaarka ahayd, oo la yiri marka meelgaarka ha laga saaro shirkii Garoway 1 iyo Garoway 2 ka qayb galay, oo bishii February 2012 markii qoladii 4.5-ka jeclaa. Hadda qaar iima muuqdaan madaxda, waxaan u maleeyaa inaan dib dambe loogu noqon doonine. Aan ka fujin weynay 4.5 nidaam qabiiliya oo dadkii kala geeyey oo lagu abtirsanayo. Anigu hadda xamar baan joogaa, waxaan ka mid ahay aqalka sare, marar baa shir la isugu yimaadaa. Beesha hebel baa maanta qadale ka soo qayb galay, anigu waan diiday maxaa yeelay kuma aan korin nooca qabaliga. Xisbi hadday ahaan lahayd waan tegi lahaa. Marka maalintaas markii aan ka fujin weynay ragga qaarkii hadda meesha ka baxay, baan waxaan soo jeediyey madaxweyne aqal sare aan samayno oo 18-kii gobol oo dalku lahaa markii dowladdii dhacday, aynu min 3 ka soo qaadno oo 54 xildhibaan oo aqalka sare aan samayno. Way isku waafaqnay, sidaasaa heshiiska lagu qoray. Waa ka xumahay in maamulkii madaxweyne Xasan Sheekh aqalkii sare ka maqnaa, aad baan uga xumahay. Laakiin dib baa laga kabayo hadduu joogaa. Madaxda hadda joogta waxaan u sheegayaa dastuurka sida uu qoran tahay ha loogu dhaqo, oo madaxweyne Farmaajo hogaaminayo. Aqalkaa sare waa xukuumadda matasha dowlad goboleedyada. Khilaafiyaa jira dowladda dhexe waa ku jiraa dhexdeeda, marar badan baa la isqabtay.
iyo golayaasha qaarkood aqalka muxuu ahay shacabka, laakiin ma rajaynayno insha allahu tacaalaa inuu khilaaf soo dhex galo aqalka sare iyo xukuumadda dhexe oo federaalka inuu soo dhex galo ma jecelin, mana rajaynayno, ha laga taxadaro. Tan kaleoo aan ku darayaa waxa weeye, anigu waxaan madax ka ahaa khilaafkii soo dhex galay dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka iyo dowladda dhexe bishii September oo lagu shiray Kismaayo, guddigii loo saaray, xogtii la soo urushay, waanu soo saaray, waa documented. Dowladda dhexena waa haysataa, dowladaha xubinta ka ahna waa haystaan, laakiin weli fulinteedii looma dhaqaaqin. Inkastoo ay diyaar tahay, weli hadda waxaana markaas socday doorashooyin ba waxay ka socdeen Koonfur Galbeed, Puntlandna waa ku soo dhoweyd, laakiin hadda Hirshabeellena xoogaaga ku dhex jira, waxaan leeyahay Galmudugna kolley waa lagu dhex jiraado, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba labaduba waxay ka yimaadeen Galmudug, iyagaa xilku saaran yahay arrintaa inay wax ka dhameeyaan. Anigu diyaar baan u ahay inaan qayb ka qaato daris baanna, in la dhameeyo dhaqso baan rajaynayaa insha allahu tacaala. Kismaayana waa fog yahay doorashadeedu, oo hadda wax la sugayo dib loogu dhigo in laga wada hadli waayo maaha. Waxaan u maleynayaa Axmed waxa weeye August miyaan ku xogaa kugu daraa ilaa December ka dib, ilaa December haddaan gaarsiino waa laga gaari karayaa. Marka waxaan rajaynayaa in lagu dhaqaaqo haddaba, in markii xukuumadda la dhiso Puntland in hawsha la bilaabo, guddiga loo saaro ayaa loo baahan yahay. Waxaan rabaa oo kale halkan inaan laba arrimood ka soo jeedsho. Mid waxa weeye, ama ha ahaato dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka, ama ha ahaato dowladda dhexe, war dastuurka ha lagu dhaqmo. Qabyo weeye waa run, waxbaa ka dhin niman oo labada xukun oo xukunka dowladda dhexe iyo xukunka dowladaha xubinta ka ah waxbaa isaga dhex jira, waa wax sahlan oo la saari karo muddadiisa haday qaadato. Laakiin waxa ku qoran baawacid ka badan ba haddii lagu dhaqmaayo, khilaafna ma keenayo. Waxaan rajaynayaa in dastuurka lagu dhaqmo oo siduu yahay loogu dhaqmo, oo guddiyadii dastuurka ka shaqaynaya, weliba khusuusan guddiga farsamada oo ay ka maqan yihiin xubnihii dowladaha xubinta ka ah dowladda oo farsamada ah, inay tagaan oo maamuladuna soo diraan, xukuumadduna ay dhexena ay ka hawlgasho gacansiinteeda, kharashkooda, dejintooda, si dowladnimadu u dhisanto. Haddii kale waa la ceeboobayaa dowladda dhexena waqti wuxuu ka dhammaanayaa isaga aan waddanku dastuurkii uusan u dhammaystirayn, dowladii xubnanta ka ahaana iyaguna iyagoo aan xubnihiiba dirinba, oo qaarkoodna mar dambe la diray, qaarna aan weliba la dirin, ba hadhow eeda la isku riixriixi doonaa waxaa la odhan doonaa maya dowladaha xubinta ka bay ku maqan tahay, maya waxay ku maqan tahay dowladda dhexaan wax tarin. Haddeeraa la wada joogaa maanta, ha la galo. Taasaan anigu taa halka ka soo jeedinayaa. Waxaa kaloo soo rabaa inaan soo qaado khilaafyada qolooyinka kale oo hadda mucaaradka golaha shacab ku jira, qaarkood haddeer halkan joogaan, qaarna ayan ku jirin. Maanta waxaa meesha loo yimid, waxaan anigu isleeyahay niyasami baa jirtee, war ha laga faa'iidaysto, ha laysoo noqdo. Hadda masaabax baan maqlaayay, masaabaxu niyada ha loo daadejiyo, oo ha lays masaabaxo, oo arrinta ha la galo, oo aan ka odayayno. Anagu diyaar baanba u nahay inaan ka odayayno, oo gogosha halkaanba dhigaynaaba laftigeedaba. Halkan waxaan umaleeyaa xoogaa waa lagu nafisi karaayo, sida xamar uma dhaxanyo badna, dhaxanyad waa ku yaryari, meelaha aan ku arkaa UN-ka waxba dhaxanyo yaalin, laakiin inta kale dhaxanyo badni ma yaalin. Marka taasna waxaan rajaynayaa in loo hawlgalo, fara isku taagtaag wax ma taro. Khilaaf adduunkana waa jiraa, khilaaf siyaasiya, laakiin dariiq loo maruu leeyahay, waa xisaab baa isqabata, waa laysu amar ku taaglayaa. Dowladda hadda ugu awoodda badnayd dowladaha adduunka, khilaaf siyaasiya wuxuu kala dhex galay baarlamaankii iyo madaxweynihii, kharashkii baaba loo diiday, waa ninka odag ahaaba, meel u dhaqaajiba waayo ya. Laakiin caqligooda shaqeeya, hadda waxaa la kharash waa lagu furay, isagana waa tanasule. Marka tanasulka inaga maxaa inoo diiday, inaga baa tabar yaray, baa tanasul isu tanasul yow dad xoog leba weeye. Marka tanasulka ah laysu yimaado qolada dhalinyarada oo siyaasiyiintaana, waxaan leeyahay qaylada yareeya, rag waaweyn baa joogay, annaga muxuu ahay nagu soo xirma ya. Qaylo wax ma tarto,
rationality baa la rabaa, idinku majority badan baa u baahan tihiin, u kaadsha xisaabta suga adduunka isu yimaado. Intaas baan iyagana kula talinayaa. Waxaa ii haray oo aan rabaa inaan meesha ka soo qaado, halka nin baa yimi, halkan fariin buu keenay, dibadduuna ka keenay, waana gabiyay. Taasu hadda meesha way ka maqanta. Maxay tahay hal la raadso midnimadii Soomaaliya? Oo midnimadii Soomaaliya xagee laga raadinayaa? Wada hadalkii hal la furo Soomaaliland, hal la furo. Diyaar bay u yihiin, waa codsanayeen, xoogaagan tukaraq halkan isku tuurtuuray, iyadaa xoogaa caqabad u noqotay. Waxaan abiil u samaynayaa dowladda Soomaaliland inay arrinta ku celiso meeshii awal ay joogtay, si wada hadalkii loo furo oo ay isaga tagto tukaraq oo gaaheedu ku noqoto ciidamada ka saarto. Baan mar kale abiil ku celinayaa 10-kii bishii January baan taas sameeyey. Markaasna dowladda dhexe madaxweynuhu caawa markuu hadalkiisa qaaday waa inuu ballan qaadaa. Meesha waa lagu dhan yahay madaxweyneyaal hore iyo madaxweyneyaal soo socda iyo kuwa hadda ah iyo kulli waa lagu dhan yahay iyo beesha ajnabiga. Halkaasna qolooyin hadda danaynaya waa jiraan oo waxaa laygu yiri dowladda Turkiga ayaa waxay u xil saartay safiirkii Bakar la oran jiray inuu dhexdhexaadiyo hal la ajiibo. Idinka qolaasna yay rajo dhigin, wuxuun baa lagu heshiin doonaa, wixii dan laga noqoto baa lagu heshiin doonaa, waana laga wada qaybgeli doonaa. Dadku waa isku darsamayba hadda, dowladahan baa kala xiran mooye. Dadku hadda waaba isku darsamay magaaladan Garoow iyo Hargeysa waa isu furan tahay, daan runta inii sheego. Ganacsiga iyo dadka iyo kulli way isu furan yihiin. Dowladaha ajnabiga waxaan ku leeyahay, annaga hana kala jiidanina waxaad taraysaan miiska soo saara, dadku ha wada arkee. Annagu ma doonayno dowladaha carabta ah xoolaha badan haysta oo bukhalada ah oo aan waxba bixinayno, maalin walba aeroboor iyo magaciisi iyo aanu ka baryayno. Dowladaha reer galbeedka ah oo iyagu naga durugsan oo 100,000 oo dad ah noo haya ama malaayiin ku dhow, inaad maaragtay waddankaanu oo u silco inuu la aado infrastructure oo marna China loo aado marna halkada xoolaha la kaalaya, annaga hana kala xisbiyaynina iyagana intaasaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. DMI.